waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xuraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City, xarunteeda dhexe ee magaalada Tani Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Shabeelle. Waxaa si wada jir idin socodsii doona hadduu eebo weyn ilaali ka noqdo. Anigu waa digriyo Cismaan Cabdi Zafilow iyo Sagal Xasan Maxamed Sagal Sima. Qodobada ugu daakroon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: guddoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya oo baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya; taliyaha ciidanka asluubka Soomaaliyeed oo sheegay inay heleen xog ku aadan in weerar lala damacsan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho; wiil hooyadii ku dilay magaalada Baydhabo oo xukun dil ah lagu xukmay; maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay shaqaaqo ka dhacday magaalada Muqdisho; maamulka magaalada Dhuusan Mareeb oo amar dul dhigay gaadiidka qaada carada; aabbaha labadii caruur ee la dilay oo warbaahinta shir jaraa'idka ugu qabtay Baydhabo iyo aabbaha labadii caruur ee la dilay oo shir jaraa'idka ugu qabtay warbaahinta Baydhabo. Qodobadaasi iyo kuwa kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan u diyaar garow. Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbaahinta City, barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida. Sida hordhac warka aad ku maqlayseenba, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay inay heleen xog ku aadan in weerar lala damacsan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Warbixintan Cumar Guuxa inoo sii dheereeyo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kulan looga hadlayay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaanna xabsiyada u qabtay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta ee sugaya amniga guud ee xabsiga dhexe ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta, taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo saraakiil kale, waxaana inta uu socday diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amniga xaaladda xabsiyada oo ay ku sugan yihiin maxbuusyo dhowr ah. Taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jeneraal Cabdi Xakiin Cali Afrax ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidanka asluubta si loo xoojiyo amniga. Maanta jidka siraadaan maraynaa, sarbeeb ma laha, siyaasad ma laha, Soomaali diidan diidanna. Midka dilaaga ah oo shisheeyaha ka daba ordaya oo habaarqabaha ah weligii waa jirjiray. Cabdullaahi Ciise markuu gobonimada raadinayay ee UN-ka u taagnaay, Soomaaliya leed xornimo ma qaada karno. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay heleen xogtaasi oo sheegaysa in la qorsheynayo weerar lala damacsan yahay xabsiga dhexe ee Muqdisho, lagana furto maxaabiis halkaasi ku jirta. Waa sida wadalka u dhigee, waxaana loo diray beer gaar oo soofar lagu leeyahay maaha, waa wax waddanka ka dhexeeya sida sharcigu u yahay. Taas waay, nin walba u niyadaada geli. Seexanaynaa ma dhahayna, guryahan ku soo jeedaynaa, istaanbay baan nahay. Saasaa ogaanaysaan, nin walba u diyaar garow in aan nala dagin oo nagala guulaysanin oo kuwii guulaysta annaga inaan noqon u diyaar garow. Wuxuu ku talagalay ninkii odaga ah qarandabiska ah oo shabaab ah argagixisadi waxay ka shaqeeyeen oo hunguriyeeyeen in aynu soo weeraraan ee xabsiga kan dhexe ee Muqdisho, inay soo weeraraan oo sidii boosaasi ay furtaan shabaabka. Taas ayay isku dayeen, cajal baan ka hayna. Iyagoo ka hadlaya oo ku hadlaya oo leh dadka Islaamka iyo ganacsatada waa inay gacan na siiyaan, gacan waa inaan na siisaan arrinka iyadaa marka aan fulinayno si aan u soo furanno. Waxaan helnay sir baan ka helnay. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar. Mahadsanid Cumar Guux. Maamulka degmada Doolo Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya baaq u diray. Warbixintaasi Sagal Siman ha inoo soo koobto. Dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan xerada Kabaase ee duleedka degmada Doolo Soomaaliya waxaana xilligan ay codsanayaan in laga caabiyo afurka xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qoysaskan ayaa qaarkood waxa ay ka mid yihiin dadkii ka barakacay abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Guddoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya ayaa booqday dadkan xaaladda adag ku wajahaya duleedka degmadaasi. Cali Faarax Mire, guddoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya, ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka inay dadkan la soo gaaraan gargaar raashin ah. Waxaana ku aragnaa oo indhahayagu ay qabanayaan xaalad khatarteeda leh, maadaama dadku ay yihiin dad muslimiin ah, bil Ramadaana lagu jiro, inaysan haysanin wixii ay ku soomi lahaayeen, inaysan haysanin daryeel caafimaad, in aysan haysanin biyo,
intaas ayaa indhahanagu ay qabteen. Sidaas daraaddeed dhammaan hay-adaha ku sugan degmada Doolow iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta inay u gargaarto ummadda ku nool degmada guud ahaan, gaar ahaan labada xero ee Kabaase iyo Qansaxley, in ay si degdeg ah wax uga qabtaan ayaan ugu baaqaynaa. Waa taas waa heer degmo guud ahaan gobolkana. Waxaan u sheegaynaa af buuxa in ay iyaguna wixii ay qaban karaan oo dadaal leh ay qabtaan. Sidaas si la mid ah waxaan baaq u direynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda gargaarka ayaan baaq u direynaa, iyo wasaaradda caafimaadka in ay wax ka qabtaan, maadaama aan ogeyn oo waayadan aan ku sugnayn gurmadkii biyo dhaaminta baadiyaha. Si la mid ah oonku wuxuu ka jiraa xeryaha qaxootiga ee degmada, iyadoo oo ay hay-adihii wax ka qaban jiray shaqooyinkoodii ay gaabis noqdeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay shaqaaqo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inoogu soo dirtay Shamis Cabdi Geedi. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa ka waramay shaqaaqooyin kooban oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa ka soo baxayay falalidii ku ah amniga, waxaana rasaas teelteel ah laga maqlayay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Cali Yare Cali ayaa sheegay in ammaanka magaalada uu yahay mid degan, wax dhibaato ahina aysan ka jirin. Sida aad ka warqabtaan, waxaan mar kasta si joogta idinla wadaagnaa xaaladda amni ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, saacadihii ugu dambeeyay waxaa aad loo hadal hayay oo ay aada u buunbuuninayeen kuwa niyad jabay ee ku naaxa colaadda iyo dagaalada sokeeye. Hadallo been iyo warxumo tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu carqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Shamis Cabdi Keedi, warbaahinta City, Muqdisho. Mahadsanid Shamis. Wiil hooyadii dhashay ku dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa maanta maxkamadda xukun dil ah ku xukuntay. Warbixintaasi Cumar Guuxa inoo soo koobo. Maxkamadda gobolka Bay ayaa xukun dil ah ku riday Mukhtaar Ibraahim Isaaq oo dhowaan hooyadiisa oo 70 jir ah ku dilay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhegaysiga kiiskan ayaa waxa uu soo maray fadhiyo kala duwan, ugu dambeynna maanta ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana goobjoog ka ahaa ehelada labada dhinac ee eedeysanaha iyo marxuumadda la dilay. Dood dheer kadib waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bay ahna guddoomiyaha kiiskani Axmed Sheekh Nuur Zaki. Ana Khayrto Shariif Xasan, 36 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku soo eedeeyeen dil bareer ah, kaasoo gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan oo ahayd hooyadii isaga dhashay oo 70 jir ah. Maxkamaddu markay aragtay aadii xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeysay, maxkamaddu markay aragtay xafiiska xeraalinta aad uu ku soo eeday, kaasoo ah qodob 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor cadeeyey garsoorka hortiisa inuu gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 suuratul Baqara
وأفرطني شن سورة المائدة محكمة مركة أرقتي عديمها يوم مرخاتي يا الله أركاني مد مدنا أي أوي دي سي مرك فركوضة وحين محكمة كور عدين إن أديسنا مختار إبراهيم إسحاق يهو يديس خيرتو شريف حسن أمورا دحمري إساغو درباحي وجيكا كغدفتي كدبنا مدح دغح كغدفتي إذا لبرت أصنع يكون قريتي مرحومة محكمة مركة يركتي دوكومينتيكا يو قرالكا إذا سنها لغا قري سوي رضا إيو وراغ دا عديمها دمشة دا مرحومة مركة إذا قيستي دود يود حيسي دنعي دا حير دالينتا يو قرينكا دفاعي إذا سنها سيداس درادت محكمة وحاو عداتي دنبيلة قعنكو ديقلة مختار إبراهيم إسحاق ويهي دنبيلة قلي dambiga lagu soo oogay waxayna maxkamada ku xukuntay dil toogasho hadii aan ku qancin raacfaan ayaa u furan umar guux warbaahinta city jawhar aadaad ma santahay guux aabihii dhalay labadii xaruur ee la dilay ayaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay baydhabo warbixintan zeki loo fo garabkayga hayno si dheereeyo abaha dhalay laba xaruur oo la arkay ayagu mid ah ayaa dalbaday cadaalad wararka soo baxaya oo sheegaya inuu cafigay cidda dishay caruurtiisa awaysa cabdullaahi ibraahim ayaa sheegay in laamaha amniga ay u sheegeen in dadka loo qabtay falkaasi lagula kacay caruurtiisa waxa uuna beeniyey inuu cafiyey dadkii loo qabtay dilka labadiisa caruur oo uu dhalay aabe awaysa ayaa sheegay in laamaha amniga ay bixiyeen dadaalo dheeraad ah oo lagu raadinayo dadka falkaasi ka dambeeyay marka maysin lahaa intiyana telefoonadii ku jawaabo waay ama tacsiidiyo sidii jeelan si toos aan ku gudoomiyo jeelan suurta galwaayti maysin lahaa tacsiidin si ku gudoomi waana mahsantiin fa sabrun jamilun wallahu almusta'an wa ala ma tasifun sidaana si sheegay dadaal badan ga biyeen laamaha amniga iyo cadaaladaba ilaaha ta xugta ana haaya oo li in sheegay may waa ilaa lix qof oo arintaasi ay dad sanyaalka ah inay galanta lagahay codsigay mi iyo sida dadaalkaasi ay umbiyeen hayo inay anagana inay abaalmarintii la maray leedajii kaas codsigay iyo wal anfu sidaasi ilaahay beel ka tilmaamay inay musiibada tanani imtixaano ilaahu musiibadeeda inay qadar tiraalo ka ina qaadani ka sabarni sabarka kaasu kan uu sabarni macnaheey cafis ma ah ama xuquuqdi ciyaalki kaana oo uno dhanganno xasuuqay ciyaalkii kaan xuquuqdii oo la xasuuqay laga had gudubi jirjo la jarjari edlinka had gudubi oo dugsiilay hayaan oo yaani arday yar yar hayaan oo tuyurul janna ah taasi misin sheegay lan kasba oo muslim ah soomaali ah ama gairu soomaali bahaado cafis ana cafi mijara maana mal cafi baaqiya min jeediyeehi dhamaan maamulada heer federaal heer dowlad goboleed gaar ahaan dowladda koonfur galbeed oo kiiska wadanje ku dhig magaalada baydhabo ku dhig dowladda koonfur galbeed may ku codsaday ani iyo dhammaan muslimiinta iyo shacabka reer baydhabo gaar ahaan ku codsadaana cadaalad degdeg ah in la helo zakariya usmaan abdi warbaahinta city jawhar guud ahaan badawadeel xuraansiga wararka soomaalida aad kala socoteen warbaahinta city waa inaga inta barnaamijka waxaa si wada jir ah idin socodsiinaya anagu aa sikriyo cusmaan cabdi iyo sagal xasan maxamed sagaal siman intaynu kaga kulmayno barnaamijkankii saxiga sidaa iyo nabadgelyo